Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya ayaa beeniyay war saacadihii la soo dhaafay baraha bulshada lagu faafiyay oo sheegaya in maamulka hawada dalka lagu wareejiyay shirkad gaar loo leeyahay taasi oo fadhigeedu yahay Mareykanka. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa beeniyay wararka lagu faafiyay baraha bulshada ee lagu sheegayo in maamulka hawada dalka lagu wareejiyo shirkado gaar loo leeyahay. Qoraalka soo baxay wasiir Duraan Axmed Faarax ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay warka lagu faafiyay baraha bulshada. Wuxuu sidoo kale sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku hayso maamulka hawada isla markaana aysan u qorsheysneyn in ay wareejiso. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada waxa ay mas'uul ka tahay maamulka hawada, uma qorsheysna in maamulka hawada ay ku wareejiso shirkad gaar loo leeyahay, waana been abuur. Wararkaasi lagu faafiyay baraha bulshada ayaa lagu yiri qoraalka wasiirka gaadiidka. Ugu dambeyn, qoraalka ka soo baxay wasiir Duraan Axmed Faarax ayaa lagu soo gabagabeeyay in dowladda federaalka ay gacanta ku hayso maamulka hawada dalka, arrintaana ay qayb ka tahay horumarada ay ku tilaabsatay dowladda Soomaaliya. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho. Hadal. Hadal. Oh, hadal. Oh, hadal. Oh, ku hadal. Bishi oo dhan $7 oo kaliya. Ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.